waxaan ka cabanaynaa ciidamadaas X maslax degan hareeraha X maslaxana lala degi waayo ciidamada dartood soona militaar camal oon loo soo dhawaa karin anaga dhulka mitirkii naga la iibsaday in dawladdu ay hami ka soo galaayo ma moodeynin marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa dhulka in loo madax baneeyo laba nimo kamida markay maqleen dhulka 450 laamiga ka bilaabatay ilaa 800 mitir aad dawladdu la wareegay turkisom 2 aad laga dhisaa markay maqleen laba kamida baraleysa ku dhacay waa curyaamin maanta ilaahay ba markad ka ah dadkan oo sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulka ku keysan X maslax degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in cabasho xoogan ay ka yihiin ciidanka xoogga dalka ee degan xira maslax oo ay sheegeen in si awood ay ku haystaan dhulkooda dhulkan ayay sheegeen inay horay ugu iibsadeen ganacsata Soomaaliyeed balse ay uga soo carreen colaadihii dalka ka jiray waxayna soo bandhigeen dokumentiyo caddeynaya lahaanshiyaha mulkiyadda dhulkan waxay sheegeen in dhulkooda laga dhigay xir ciidan oo aysan awood u lahayn inay xitaa dhistaan isla markaana culays xoogan ay kala kulmayaan ciidanka halkaasi la dejiyey waxa ay tilmaameen in baahi weyn ay u qabaan dhulkooda oo uu dilowday ijaar maantana aysan awoodin inay bixiyaan si taasi uga baxaan ay u baahan yihiin in loo madax banaaneeyo dhulkooda oo looga bixiyo ciidanka degan si ay u dhistaan madaxda qaranka ayay ka codsadeen inay tixgeliyaan cabashadooda oo laga saaro ciidanka dhulkooda degan cabasho ayaan nahay waxaanu cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed waxaan ka cabanaynaa halkii la dhihi jiray X maslax oo hadda ciidama degan yihiin iyo hareeraheeda dadkii Soomaaliyeed oo ku noolaa waqti dheer ilaa dowladdii hore oo sharciyadii dowladdii hore haysata dhibaato ayaa la soo gudboonaatay dhibaatadaas oo ah in halkaas ay noqoto meel mar walba ciidama lagu xareeyo iyadoo dad masaakiinuhu dhul ay leeyihiin ay tahay dhibaatadaas ayaan ka cabanaynaa waxaan uga cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyadoo dadkaasi ay agoon u badan yihiin dad aabayaalkood ay maaragtay tageen oo dhinteen iyo dad kaleba waxaan ka cabanaynaa ciidamadaas X maslax degan hareeraha X maslaxana lala degi waayo ciidamada dartood soona militaar camal oon loo soo dhawaa karin in nalaga qaado oo dowladdu ay il naxariis leh nagu fiiriso oo dadka agoonta u badan oo Soomaaliyeed haddii aan wax kale la siinayn cadadka dhulkaah oo ay leeyihiin loo banneeyo dhulkaas oo ku yaala agaarka xir maslax oo difaaca uu saaran yahay waxaan rabnaa dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha maxaa xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa annagu ijaarana dhibay dhulkeenni waa noo dhisnay waa deganaynay laamiga afar boosa iga xigta qaas ahaan ani waa deganay maxaan ku iraahdaa waxaan ahaa qof agoon leh masaakiina dhulkay waa u baahanahay maxaan ku iraahdaa ijaar waa ka bixi waayna in dhulkeena nala baneeyo haddii dowladna ma jirto ay cadaaladu ay jirto in dhulkeena nalooga guuro ciidankana looga qaado difaacna looga qaado aan ku noolaano aan dhisano aan maxaan ku iraahdaa u baahanahay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadaas ay naga dul raraan X maslax meesha loo yaqaano oo ganacsato ay lahaa jirtay oo kuwo kale iskasii badbedeleen dadka ugu dambeeyey hadda inay degaan ay ku noolaadaan ayay diyaar u yihiin waa badannahay kun intaa soo qofoodaanahay dadna tabaraa qabatay oo waaba soo kici waaye wixii yimidna oo tabaraysan halkaana isugu niman waxaan dowladda ka codsanaynaa ciidamada ka codsanaynaa madaxda sare ka codsanaynaa in wixii daruuf ahay wixii laysla soo maray wixii dhibaato dhacday wixii laysku dul qaadanayay waxaad moodaa hadda in dowladda inta hore ay ka soo gabsatay inay wax qaban karto inay wax qabsan karto inay meel kale u weeci karto ayaan ogsoonahay inay intaas nala qaataan dadkoodiyaa nahay canshuur bixiyaashooriyaa nahay inay noo axsaan noo falaan annagoo waxayna leh haddayna wax noogu daraynin dowladda haddayse wax noogu daraynin dii guryaha noo dhisaan ay dibudegjiya noo dhisa ay noo sameeyaan waa doonaynaa dowladdu dadka waa caawiyaan loor bariisoo la dhiiba caawin ma ahan meel la jiiftaa la rabaa haddii anaa aynan ka helin intaas waxaana ka codsanaynaa nigoo dowladeyna aan taageersannahay oon mucaarad aanan ku ahaynin inay ciidamadaas ay meel kale u raadiyaan xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa dad masaakiin aan nahay ijaar baan ku jirnaa
تبردر هاجرتو وحان دونينا عطسيقو إن لو بانهي أيان دونينا للكاس ننقود ماهان وارول أو مارتي قرعسي ليهي وارول مساكينيد دوري تمكن وقفوضا اسكالي دولد شرفتالي سيب مارتي دق دقا إن لوغا بحسان دونينا دادك قار دادك مركي لشاق حد عيدا مدى مركي ليري ماشا نسبي واحبا جرا ليري داد أحصوحي قارا قريجي فأمواجي marka waxaan idinka codsanaynaa dawladda sharaf sale dhulkaas in loo baneyo anigu waxa ka mid ah dadweynaha yaani dhibaatooyinka gaarka ah hayso oo dhulku yaalo agagaarka X maslax dhulkaas oo marid dalfac iyo niman ganacsada lahayn oo X ahay warshada laamiga dhulku dhagan oo dhanka wqooyi ka jiraan leeyahay dokumentigiisu waa kaasa koow rag dhistay aan ahay oo ku noolay oo say guriye deegan ayuu yeeleen Itoobiyaankii 2006dii oo jeeganki meesha lagu soo weeraray شعبك لا غحيو مارت العنصية كم إلى هاي إلى إله حمد جدا ديجا ما دمنا دعوة سوا جري سان مي وهلك أوقحني يا المان كمان تي إيجار ما كنا ولاي وحر عدم مليها أوقحي تي إيجار كي ولسكود لنا ولاي وكري واي وانت بدت كوينها ماشة فديا كم إلى هاي ودي بنياشة أجا إكس مصلح الكود ويا الله قافتة وهذا محيري دولة بسيكو ملجار ودكتي ويتوبي أنا مركور ماشة تكركدي أو كأريدي وعكسي حاجة أمي صوم muddi deganeed ayna wa ka tagtay hadana oo kulay dawladda ciidanka dawladda sharaf leh ciidankeeda military xoog dalka hadda degan ee dawladda ayna wax ka codsan xariir dawlad badan meel kasta turin in ciidankaas halkaas joogana loo ka qaado dhulkeenisa u deegaameysano oo nagu noolaano dhulkeen oo nu dhibaateysanahay oo eeradiisi yaan kiri ugu deganahay madaxweynaha waxa ka codsanayna ciidankaas inuu naga raro xeeradan ciidanka hadii meesha laga raro dawladduna nacfi bay keenayd anagu waa ku noolaanahay marka madaxweynaha ka codsanayna si caasimada fiditaanka ay sii fidaysay ay u suurta gasho anaguna aan u helno xuquuqdeeni iyo dhulkeeni ciidankaas in la kararo dawladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada hore u deganeen naga rarto kuwa kalena aysan noo soo celin waxaanina ay noo madax banayso dawladda dadku way dubdajisaa ma dawladda kama barakaciso bariyaan dhulka muqarraf iyo wax badan aan dhulka ka maqleynay laakiin anaga dhulka mitir-mitirkii nagala iibsaday in dawladdu ay hami ka soo galaayo ma moodeynin marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa dhulka in loo madax baneeyo dawladda sharafta waxaan ka rabnaa inay il naxariis nagu fiiriso meeshaas ay noo baneysay dawladdeena waa jecelnaa mucaarad kuma nihin laakiin danaan haysadanna waa jirtaa iyo kana waa ogihin in danu jirto dantaasaana haysa marka wiilashayna waxaan rabnaa iyagoo sharaf lahoo mahadsan inay mahas noo baneeyaan ugu soo dhaweeyaan dhahaan ee dayaal adeer yaala waa kuwan waa idin baneeyna qeyr allah idin siiyayna dhahaan anakana waa u duceeyayna intay joogeen waxba kuma haysanay dhulkayn inay noo baneeyaan aan rabnaa wiilashaas waxaan ka codsanaynaa dhulkaas in naloo baneeyo khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda ayagaa xukuma ayagaa madax ka ah shacab kooriyaan nahay dowladda hadday arki jirtay dad u doodaya dhul dowladdu leedahay oo u qaylinaya dadkaanu dadkii ma ahan dadkaanu waa dad boos boos leh dokumenti u haysta maxamed siyaad barre ah 83 ilaa 88 ilaa 86 ilaa 84 85 cidba mar loo cabiray dadkaanu waa dad masaakiina waa dadkii dawladdu axsan u sameyn lahayd dawladda waxaan ka codsanaynaa haddayna yacni ma taqaanaa dhulkeeda ayna wax naga sii karin halka annagu xaq u leenahay oon adduunyada inta aan joogno ilmahayna iyo yacni ma taqaanaa dadkaynu xaq u leeyihiin inay noo dhaafto noo banayso ciidankaas xerya way qabtaa ay u rarto laba nimo ka mida markay maqleen dhulkii 450 laamiga ka bilaabatay ilaa 800 mitir aa dawladdu la wareegay turkisom 2 aa laga dhisaa markay maqleen laba ka mida baraleysaa ku dhacay waa cuuryaamin maanta ilaahay baa markhaati ka ah waxaan rabnaa dawladdu dadkan waa dadkeeri xaqay ku leeyihiin war xaqiiri haddayna dawladdu wax sii karin xaqa ayagu ay leedahay oo madax banayso waa codsanaynaa waxaan ka codsanaynaa oo kaleeteed culummada soomaaliyeed ee shala dhahaysay dadka dhulka dawladda ku jira dawladdu waxay xaqay u leedahay ee ha looga baxay dadka dhahay inay dawladdayna sharafta leh haddayna baraarugsana ay ku baraarujiyaan inay dadkan dadweynaha oo cabanaayo oo masaakiinta oo yacni ma taqaanaa ilmo agooma iyo ilmo yacni ma taqaanaa dad curyaama dhalay ku jiraan oon waxba qabsan karin inay dhulkoore u banayso inay yacni ma taqaana dadku dhulkoore deegaameystaan inay ku noolaadaan ana soomaali shabeelle TV muqdisho.